madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdul Fatax Asiisi. Hogaamiyaashaas uu la kulmayna wuxuu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka adag ee ka dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira inaan ka wada hadalnay sida Afrika uga faa'iidaysan karto mashaariicda ku jirta programkan FOCAC, iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo runtii $60 bilyan lacag lagu qiyaasay ay ku baxdo. Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka aan ka faa'iidaysan ilaa iyo hadda. Intaan Shiinaha joognay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay saxiixday hindisaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama loo yaqaan One Belt Belt and Road Initiative. Waxaa kale oon doonaynaa inaan kaga faa'iidaysano madashan oo 3 sano mar la qabto, in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato mashaariicda qaaradda Afrika oo dhan ay ka faa'iidaysanayso, in shirkadaha iyo maalgashiga Shiinaha lagu soo jeediyo indhaha Soomaaliya, iyo sidii booska istaraatiijiga ah ee waddankeenu uu ku yaallo aan uga faa'iidaysan lahayn.